فيري وحيابها aadka u qaaf ka daran hadda jira waxa waa dad waxaad arkaysa self hating somalis aan ugu yeero somali somali nimadiisa naxad waa adigoo somali nimadaada naxad ina somali tahay naxad ha ilaa haddii aniga in naxaysid adaa isnaad waa saas ya ha adiga haddii dad waaweyn waxaad arkaysa oo ma aragtay ilmihii yar yaraa hadda soo bixilaa jiil gaad soo bixilaa indoctrination ku sameey nacayb baraya nacayb oo weliba aan lala gaban oo toosa yacni maxay ahayd maamadii edna yaabeen waxaa la ii soo diray clip oo iyadoo ma aragtay 18 May London Central London talent. I love baqorada ingiriiska I love United Kingdom Great Britain I love inta dad kale leedahay waa jeclahay at the same time haddana waxay leedahay Soomaalida Soomaalida fiican inaad tihiin tusa adduunka the good Somalis the bad Somalisna waa annaga Soomaalida xun markaas loo wada sacbinaya waa 85 jir iyada afkeeda ka sheeganaysa legacy-ga ay dhalinyarada Soomaaliyeed uga tagaysa waxaan meelna kala tagi doonin adiga hadda kan Ethiopia dhulkan xuduud beenaadkan dhinaca kale ka jira dhulka la xoogay jooga iyo kan Kenya jooga iyo kan Djibouti jooga kulli waa wada Soomaaliyeed waxay leedahay I want you all to be doctors scientists lawyers wax noocaas waxay ku dareysa I want them to be terrorists ayagana adinka Soomaaliland hadaa tihiin lawyers iyo dhaqaatiir iyo bahalkii baan idinka rabaa inaad noqotaan ayagana terrorist inay noqdaan baan ayaan rabaa waa la raba xitaa haddaysan noqon lahayn oo dhinaca wareegsan u socdaan anaa la raba inay noqdaan waxaa self hating somali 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 nimadiisa nacab nacab weeye waxaas moqta